xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaawacay qaraxa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo lagu xiray gaari uu watay xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud oo loo yaqaan Boro ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Filla Soomaaliya. Kontroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee ku yaala tiyaatarka qaranka ayuu qaraxa ka dhacay, waxaana ku dhaawacmay xildhibaanka iyadoo qaraxa sidoo kale uu ku dhintay darawalka gaariga uu waday xildhibaan Boro. Dhaawaca xildhibaanka oo la sheegay inuu aad u daran yahay ayaa waxaa loola cararay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin qaraxan caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dhaawacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Minnaha naga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka, like-na aad saarto video-ga, qaybta hoosana aad commenti ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso. Mahadsanid.